وقاميها عسبقة معارض كوضاني حيرسي علي حاج حزن وقودو ويت تلفيشن كيستار ورمي مقالة هر قيسا ايا وحو شعا كقاضينا نحسبقة معارض كوضاني آنو قادعين دورشادي كرد عدي السومالي لان وعانو تلمامي هو قاميو اني كورسوغيان نتيجة دو صوصار دونو كوميشن كدورشوين كالسومالي لان وايد سلامي ادقي استارتي في دمان انت كلا سعوتوا هذا الكا اوران ايا دورشادي ميا قادع دي دي دورشادي وانقي قلاي oo demana qaadicina doorashada waa anagii galay oo campaign-keedii iyo doorashadii iyo hawsheedii weli kooga laakiin si waxa iga muuqatay warbaahinta iyo baraha bulshada warar qaldan oranaya doorashadii bay qaadiceen iyo natiijadii bay diideen waxa nu caasa ee doorashadii Soomaaliland laga qabtay 13 November ee waxa u tartamay saddex xisbi oo ka mid ah xisbiga iyagu ee waxaanu rajaynayna insha Allah taala natiijadii soo baxdo natiijada soo baxaysana dawli lagama hadal galabtan kubishka wada joogno wax laga wada hadlay codadkii iyo tirintii iyo tabashadii ka jirtay iyo madmadowyada ku soo arooray ee la soo sheegay marka gudoomiyaha ayuu ka hadlay doorashada iyo caafimaadkeeda ayuu ka hadlay musharaxa waxa weeye doorashada iyo caafimaadkeeda ayuu duray oo ka hadlay oo wax ka tibay oo still aan wax ka tabanayna oo ku waafaqsana isagoo hadalkiisa sii wato hogaamiye wuxuu tilmaamay in xisbiga mucaaradka wadani looga baqanayn inuu nabadgelyada dalka waxyeelo isagoo fariintan diriyana xirsi cali xaaji xasan wuxuu yidhi waxaan filayaa runtii taas waa uun wararka kutorkuteenka ee saxaafaddu aadka u wadwado oo saaka waxaan arkayay iyadoo guddoomiyahan wada joogna baan arkayay warar leeyahay guddoomiyihii waxa weeye wadani iyo musharaxiintii kale kulmiyey cud waxay joogaan komishinkay joogan oo waxay saxayaan natiijadii waana dugaydo cid isugu timi ma jirto natiijo la soo saaray ma jirto marka wararka noocaas ah ee suuqa la wadwada ee u badan waxa weeye been abuurka iyo propaganda way dadka runtii aan u tuurayn Soomaaliland ama han noqdo warbaahin ama han noqdo shakhsi siyaasiya dadkan Soomaaliland u tuurayn ay ka dhawaajinayaan laakiin sana waxaan leenahay doorashada iyo natiijadeedii doorashada waanu galay saxar ragale oo qurux badan oo waxa weeye aanu guulo ka soo hoynay guusheedii weyneyd aanu sugeyno guusha ugu weyna Soomaaliland baa iska lahayd in doorasho nabadgelyo ay dhacdo Soomaaliland baa guud ahaan iska lahayd in lagu kala guuleystana wax doorashada loo galo laakiinse taala ma gaarin inaanu guuleysano iyo in cid kale guuleysato labadaba waxaan markii horeba filaynay laakiinse lama gaarinta marka natiijadu la keeno imika waxaanu ka hadlaynaa proseskii iyo hannaankii ay u dhacday doorashadu laakiinse marka natiijo la gaadho ee komishinku iyagaa loo eegmay natiijo soo saaraan markaas aan ku hadli doonaa haddii Allah wado loo ogolaado ta ah nabadgelyada dalka nabadgelyada dalka maaha wax anaga nolaga baqayo dalka anaga cid walba uga lixjala badan dhismihiisa iyo horumarkiisa iyo ilaalintiisa cidna wax weeye wadani looga baqimaayo hadda sidaad arkaysay gudoomiyuhu ugu yaraan 20 qof baa la xiray oo wax markii doorashadu dhacaysay iyo dabadeed la xirayba marka iyadoo dhibaatadaasu gaaraysaba haddana reer wadani ay sugayaan oo ilaa hadda ay ka hadlayaan in waxa weeye sharciga la ilaaliyo nidaamka in waxa weeyaan lagu xadgudbin dadka laakiinse nolooga baqimaaya anaga dalka nabadgelyadiisa anaga cid walba uga lixjala badan anaga ilaalinayna taageerayaashadan waxaanu ku leenahay waa kala gaar doorashada iyo tabitaanka waxaynu ka tabayno ama ka tabanayno wixii qalooc iyo mugdi soo gala dalka iyo horumarkiisa iyo nabadgelyadiisu waa wax kala gaara taasuna waa wax gaara oo gaar looga hadlo oo waxa weeye cidii waxa weeye kharibaysay wixii xumeynayaba meel looga soo wada jeesto midina waxa laga hadlayaa waa xuquuqdii dadkii noocday lahaayeen waa xuquuqdii doorashadaanu lahayn waa guusheedii aanu doonaynay deewaanu daba joognaa waanu ka hadlaynaa waanu caddaysanaynaa waa raadinaynaa had ilaa intaanu ku guuleysanayno ama aanu garwaaqsanayno inaanan helin waa daba soconayna natiijada waa sugaynaayo haddii na loogu dhawaaqana waa sugaynaa waxaan lagu dhawaaqin dee lagama warramo lamana qaadaco lagama warramo marka dee natiijo lagu miyaad maqashay natiijo lagu dhawaaqay wilmi soo gaadhay maya natiijadii annana waa sugaynay inaanu guuleysano haddii na laga guuleystana waa markeeda iyo waqtigeeda horena ballamaan loo qaaday waa markeeda iyo waqtigeeda laakiinse sheegan ilaa hadda ka hadalay waxa weeye hadalkii uu ku arooray waxa weeye doorashadii iyo hannaankay u qabsoontay iyo dhacdooyinkii dhibta lahaa ama sabab xadgudubyada ahaa ee ku soo arooray oo ay ka mid ahayd
وحوي دد لا يعني الله حد حري نبات له جيستي وحيستوى عمرين لقوتهمي وراقيه وحوي لقوا عدين بنان كلا جهلي تبشون كنوع عاصة أيو كهلا مشرح أوتل ما إن يعني أي دور شدي سيدي أيود عادي موجود جلسي أو حلال نمدي دي هجاء جدي وواحد دون ذكر عين مريكن دور شدي بيسي سو ما دمقل إني والله وشبت لأن واحد نامسنا إني شرتو وحيستوى عمرين بدني يمد مدو بدني إسمان أحمد إسمان ستار تي في هرجيسا.